fadhigii 21-aad ee golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland oo uu shirgudoomiyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixo Cabdi kuna wehelinay madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaah Ismaaciil Seelici ayaa lagaga hadlay qodobba ay ka mid yihiin u diyaargarowga xuska 18ka May dib u dhiska suuqa Waheen arrimaha amniga iyo abaarta ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ugu horeey waxa golaha wasiirada Soomaaliland warbixin la xiriirta amniga dalka la wadaagay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Maxamed Kaahin Axmed waxaanu dul istaagay xaaladda guud ee amniga dalka iyadoo waqtigan lagu guda jiro u diyaar garowga xuska maalinta qaranimada Soomaaliland sanad guuridada 20-aad waxa kale oo wasiirka arrimaha gudaha ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo ah gudoomiyaha guddida agaasinka iyo qabanqaabada xuska 18ka May uu golaha wasiirada u soo bandhigay qorshaha dabaaldega xuska sanad guurada 20-aad ee maalinta qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland ee 18ka May ee sanadka 2022 ee ay guddida heer qaran diyaarisay ilaa iyo hadda madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland ahna gudoomiyaha guddida gurmadka abaaraha mudane Cabdiraxmaan Cabdullaah Ismaaciil Seelici ayaa golaha wasiirada ugu xog waramay roobabkii guga ee dalka ka curtay taas oo xusay in guud ahaan dalka ay ka deeyeen roobab lagu qabowsaday oo xaaladii adkayd ee abaarta dalka ka jirtay wax ka taray waxaanu sheegay in guddida gurmadka abaaruhu ay sii wadi doonaan hawlihii gurmadka abaarta ee ay hore ugu hawlanaayeen taas oo ay weli jirto baahida raashin iyo nafaqeynta xoolihii abaartu ay saameysay sidoo kale wasiirka diintii uu qaftay jamhuuriyadda Soomaaliland ahna gudoomiyaha guddida gurmadka iyo taakulaynta suuqa Waheen ee dabku baabiyay Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani ayaa golaha wasiirada ugu xog waramay howlaha gurmadka suuqa Waheen ee ay ilaa iyo hadda guddidu qabatay oo ay ka mid yihiin diiwaangelinta khasaarihii uu sababay masiibadii dabkii suuqii Waheen gubay diiwaangelinta ganacsadii suuqa ku ganacsan jirtay dhaqaalihii loogu talagalay suuqa Waheen ee guddida soo gaaray isagoo sheegay in dhaqaalahaasi ay u qorsheeyeen in la siiyo dadkii dhibtu ka soo gaadhay masiibadii dabka iyo dib u dhiska suuqa Waheen waxaanu xusay in guddida qorsheynayso sidii loo dhisi lahaa suuq casri ah oo la jaanqaadaya suuqyada caalamka hawshaana ay la kaashanayaan injineerada wasaaradda hawlaha guud guriyeynta iyo dhulka oo ay weheliyaan injineerada dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo cid kasta oo khibrad iyo aqoon u leh hawsha gabagabadii shirka golaha wasiirada ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa dhammaan ballaamaha dowladda ee gudaha iyo dibadda iyo shacabka weynaha reer Soomaaliland ay ugu baaqeen inay u diyaar garoobaan dabaaldega xuska maalinta qaranimada Soomaaliland ee 18ka May sidoo kale waxaa goluhu uu kula dardaarmay laamaha amniga inay xoojiyaan howlaha sugidda amniga ee ay markii horeba ku hawlanaayeen